السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أوناكسن داوديال مeel kasta oo aad daafaca kan naga daawanaysaan ku soo dhawaada for Somali Speaking Community caawa haddii ay baraali ka noqdo waxa aanu idin qaadaa dhigi doonaa barnaamij qurux badan oo ku saabsan waxyaabaha keena furniinka iyo waliba qodobo kale oo muhiim ah dhibaatooyinka qoysku ay la kulmaan waqtiga ay soo wajahaan khilaafaadku Safia ayaa caawa haddii ay baraali ka noqdo maclimadda ayaa qodobo dhowra aanu ku qaadaa dhigi doonaa haddii ay baraali ka noqdo Safia soo dhawow caawa maxaad u diyaarisay shacabka weynaha Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada ku xidhan page-kan for Somali Speaking Community inagoo waqti hore ay noogu dambeysay inaynu soo galno oo xaalado aynu u soo geli kari weyn awgeed balse caawa haddii ay baraali ka noqdo maxaad u haysaa qodobkaad u haysaa muxuu yahay caawa marka hore bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa idin salaamayaa dhammaantiin cabdisamed aad baad u mahadsan tahay sida sharafta leh aan noogu soo celisay si aan usii gudbino waxyaalihiina looga bartay wanaagsanaa walaalaha nagu xiran runtii waan idin xiisnay topigaana caawa waxaan rabnaa inaad adinkuna nala daadiisaan waa topic aad u ballaaran oo aan jecelnahay nagu weyn waa topic ku saabsan familka ama qoyskana sidaa ogtihiin waa aasaaska familka aasaaska even xataa markii diinta islaamka laga hadlayo waxaa inta badan la fiiriyaa familka marka familka maanta waxaa u dooranay waa arrin muhiima inta badanna muxuu burburka dhibaatada waxa uu keeno aniga cabdisamed runtii maasha allah waa aabbo ilaahay khayr ha siiyo aniguna hooyaan ahay labadeenuba waxaan nahay maaragtay xaas buuxa ilaahay subxaana watacaala ilmaha noo barakeeyo iyo familadoo dhan runtii waxaan aragnay oo aan daraaseynay oo in badan soo noqnoqda arrimaha burburka dadkeenaan Soomaali marka burburka saa usii fiirisidna sometimes waxa dhaca waxaan waxbaba ahayn inuu ka bilaabmo oo ay u keento inta badan lack of education ama lack of isfaham in la isdhex galo ama la isbarto maaragtay ninka ragga uu barto qofka dumarka aad soo guursatay maxay martaa dhibaatooyinkay martaa yacni hormonsigeeda miyuu isbedelaa ka waran jawiga yacni in la isbarto isbarashaduna ma ahan in labada qof jacayl isla dhisaan ama maaragtay isfahmaan aan qoys samaysano aan meel wada fadhiisano laakiin waxaa ka muhiimsan qofkan sidee gudaha yacni diibli isu baranaa si aan isaga ilaalino burburka suuna u imaanin anigoo cabdisamed kusoo celin doono insha allah topiga aan doorto weliba aad inaan usii dhexgalna ay tahay female dumarka isbedelada ku yimaada iyo dhibaatooyinka ay maraan oo hadhowdina go-aan qaldan laga qaato go-aankaasoo hadhowdii reerka burburiya waxaa jira dad badan oo run ahaantii waqtiyada guurka kaba soo qaad ay gabadhii soo aroosanayaan ama rag ha ahaato ama dumar ha ahaato markay wiilkii iyo gabadhii isguursadaan oo arooskii uu dhaco muddo kadib 7 cisho kadib waxaad arkaysaa reerkii oo kala tegey ama bil kaba soo qaad ama 2 bilood oo qoyskii uu halkaa ku burburay mararka qaarkoodna waalidka ama aabayaasha oo kale waxaa laga yaabaa in aysan fahansanayn ama dabeecadda ama dhaqanka haweenka gaar ahaan waqtiyada ay xaaladuhu ay la soo gudboonaadaan marka waqtiyadaasoo kale maxaad is odhan kartaa ba guurka maadaama la isguursaday oo guri la yagleelay oo la isu yimi oo dadkii ay noqdeen dad qoys iyo mustaqbal wadaagaya nolosha caqabado ay la soo gudboonaad maxaad is odhan kartaa baa keeni karaa furniinka degdega ah dadkii aan wada joogin in badan ay markiiba kala boodaan runtii cabdisamed runt aad iyo aad ugu mahadsan tahay inta badan dhibka burburka yacni markay labada qof isguursadaan oo kale maalan ay guri yeeshaan oo weyga uga horeyso meeshaanba waxa dhex yaallo waa inta ugu horeyso bubblinka ah loo yaqaano bubbling waa ma aragtay waxaa maxaa la yidhahdaa markay xumbada wax keento kale sida xumbo oo kale qof walba marka wuxuu ku jiraa jawi yara qabow aysan laakiin aysan u muuqan inuu fahmo laakiin hadhowda waxaa soo baxa realitygaas oo inta badan burburka keenana ay ka mid yihiin qofka dumarka ah ragga laftigooda xitaa laf way maraan dhibaatooyin oo mood changes ah yacni wixii oo ku cusub the something oo yacni ku cusub adaptation uu ku sameynayo meesha waxaa ka muuqanaysa hadhowdii inaysan
aysan noqonin laba qof oo miisaanka isla qaadi kara. So let's say dumarkoo kale wiilashoo kale maasha allah hadda wiilala leeyahay gabdhan ilaahay subxana wataala uu isiiyo intaa haysan ilaahay ha siiyo waa in ayagoo yaryar xitaa aan barno inay fahmaan walaashood inay ka duwan tahay iyaga marka ay periodka qabaan oo kale in markay hormonesigooda bedelmo hadallada qalifan ay soo tuuraan si qalafsan oo dabeecadooda ay usoo tuurto laga yaabo inay xanaaqoodii meeshuu ka ahaa 4 uu hal mar 10 tago intaas dhan waxa keeno because qofkan dumarka ah jidkoodii waxba maaragtay process ku sameynaya hormonesiga taa educationkaas iskuullada way ku bartaan ilmaha laakiin in depth uma siino oo ah inay muhiim tahay in la isugu dulqaato marka ay tahay guurka so taas anigu waxaan isleeyahay safi ahaan dhibta ugu horeysa waa wax yar oo error ah oo muhiim ah haddii la barto oo wiil kasta uu barto mar kastana uu ku baraarugsanaado inuu qofkan dumarka isbedelka uu ku jiro ama jawigaas ay tahay qofkii macaaneed oo aad jeclayd oo aad shalay soo guursatay oo dabeecadii aad ka hesheen waa midda kore laakiin waxaa loo baahan yahay diibla in la isbarto oo diibkaasna ay ka mid tahay in hormones changiga la barto raggaa kuu soo haray ragga laftigooda way isbedelaan ma aha kaliya inay dumarka hormones isku bedelaan ragga waxay isku bedelaan inay adaptation sameeyaan waxaa la yidhahdaa evolve yacni wax la qabsi ah waxay la qabsanayaan in ay maanta maaragtay let's say qofka dumarka waxay jeceshaa guriga in la joogo kale inuu la joogo inaysan meel kale aadin waxaa laga yaabaa inuu asiguna asxaab uu leeyahay sidaa dhalinta isguursanayso kale haddaan ka hadalno matalan waayo dadka waaweyn qaladaadka ay soo sameeyeen waa ina dadka yaryar oo hadda aan uga faa'iideyno si ay berri ay noogu noqdaan future ah maanta maaragtay proud ku noqon karno aan dhihi karno maasha allah rateka oo isfurniinka wuu yaraaday dadka yaryaraa so muhiimadana waa intaa aan u sameynayno maaragtay barnaamijkan so marka haddii qofka dhalinyarada ah uu ka haro footballku aadi jiro kale ay ka noqoto in uu sameeyo maaragtay sacrifice uu ku dadaalo sidee qofkan ku qanciyaa guriga inaan joogo taas laftigeeda wax yar waxay keenaysaa distresskaas waxaa laga yaabaa inuu moodkiisa isbedelo oo qoftaa dumarkana iyadana u qaadato inuu qofkan ula deliberately ula leeyahay ama uusan sidii hore ahayn ama uu isbedelay yacni waxaa nagu qufulan waxa aan ka fiirsano social media ama meelaha aan ka aragno ayaa maskaxda ku qufulan marka labada qof isguursadaan waxay dhigay guurkoodii xitaa isku dayaan inay ku dhaqmaan ku soco cabsamin waa tahay iyada laftigeeda dabeecadaha labada qof oo aan isqaban oo qofkii wiilkii ama dabeecaddii gabadha aanu si fiican u baran oo uu degdeg ku guursaday taa laftigeedu saameyn ma ku yeelataa furniinka yes way ku keentaa waayo qofka aad guursanaysid marka hore as guursanaysaan waa normal waa wax caadi laakiin in weegaga ugu horeeyo oo aan weli waxaan ku waanin lahaa dadka hadda cusub oo isguursaday ha ku dhaqaaqin inaad qofkan impression ka dhigtid to impress them aa usoo saartid dabeecadaada ugu qaalisan oo ugu macaano yacni tii qaraareed aad meel ku dabooshay laakiin waxaa fiican the reality of you inuu arko asagana uu arko realityga ayada ee maaragtay dhaqankeeda ay leedahay ka bacdi waxaa meesha kasoo baxayo each time la isku dhaco waa inuu qalin iyo buug la qaato qalin iyo buug waxaan ka wadaa inaad qortid waxaa iskugu dhacdeen qaabkuu ahaa qaabkay u xanaaqday qaabkuu u xanaaqay dhibta meesha ay ka timi iyo qofkan siduu reactionka u sameeyey how did they react inaad fiirsid hadhowdi waxaa meesha kaaga soo baxayo inaad baratid inaysan hadhowdi dhibkaa adigan aad meel weyn u qaadanin oo aadan heer furnina aadan gaarin dad waxaa la ii sheegay subxaana allah 1 month isqabay waa 28 cisho waaye dad yaryar ah oo isla markii waxba aan lagu kala tego oo la dhahay yani qof walba uu galay waxa la yiraahdo judgmental inuu qofka kala xukmiyo oo dhaho يعني دقن حنا لهاد جرو هاي وحبا كم صوب براني أصلاً اللي يراهدو يعني أول بو وحوها قفا والد كيسا وحبا كم مخلي جرين لبتا محكتي ما دا لبضا قف عيانا إسبراني جوركم ما أهن معاني ذو كوري معاني ذو وحاو كسي مهمسن قلادات كل اسكوب دعو أيا one big diamond إن ما عرفت accountability ونقطة من القرط واتهاي يعني واحد شراء casharo aad bixin jirtay oo ku saabsan qoyska iyo guurka dhalinyarada iyagu hablaha ah iyo ragga ah ee doonaya mustaqbalka inay yeeshaan maxaa u diyaarisay casharaa iyaga maasha allah casharada inta badan aan u diyaarino waxaa ka mid ah barbaarinta ubad qurxoon buugga ah oo waayo qaladka anagu aan kusoo dhacnay oo haddaan hooyo nahay haddaan aabba nahay dhibaatooyinkii aan maaragtay nafteenna islahayd wax baro ay wax halayso wax saxdo
inay ka bartaan jiilka cusub inay dadkii xataa oo aanan hore maaragtay usoo sameeyay qaladaadka oo aniga ka mid oo kale inay ayaguna laftigooda inay dib u noqdaan qaladaadkoodii saxaan ay ka bartaan cashar inay ku badbaadiyaan jiilka cusub oo ilmaha ah waayo awlaada waxay ka dhaxlaan waalidka soo casharada u diyaarin waxaa ka mid ah barbaarinta ubad qurxoon confident build kalsoonida oo la dhiso self esteemka imageka maaragtay oo maaragtay la diyaar gareeyo qofka personal development oo si diiba loo galo in badan inuu qofka naftiisa uu raadiyo oo isbarto hadda koorsada ugu dambeysa aan bixinayn waxaa ka mid ahaa stresska oo kale waalidku inta badan dhibaatada isku dhac waxaa keena labada qof markii qofba uu dhinac ka haysto stress uusan baranin stresskan hayo waxa uu yahay iyo meesha uu ka yimaaday soo koorsooyinka aan bixino 6 wiiga ka mid ah oo stress management aa ku baranaysid techniques aa ku baranaysid iyo qaabka iyo meesha kaaga yimaado so insha allah taano beach ma jiraan dhalinyaro rag iyo dumar ah oo kula soo xiriiray markii aad kuushka u dhammaysay oo ku guulaystay rajo fiicanna ka muujiyey waxyaabihii ay kaa barteen ما شاء الله تبارك الله والله هدان إذين أخرين كرو هدا هوس انت تغان إذين أخرين لها 3 days ago group أيام بري ما شاء الله ونودمي شون ويكي شناد أي مرايين وهويوين أبدينهين دلن يرأيو كجران لكن كوا هدا قيبت الدنبا هدا سينا هويوين أبدنا ما شاء الله تبارك الله يعني مملين كرتيد اسبدل كإيه فهن كإيه وحي إن بدن إيه كبرتين وأهيد إن نفتو دي هلان إن الدريمان وحا قدوه دي كجرا إن أيو كنترول إلهي سبحانه وتعالى أسيي emotion koodi control karaan inay maaragtay u soo saari karaan kalsoonidooda inay ayagu wax gaarsiiyaan ama wax bari karaan dadka so waxa kamid ahaa oo kale confident build oo public speaking training hadda ku jirnay weekka haddana waxaa noo bilaaban doono oo noogu xigi doono qodob la yiraahdo narcissist dadka dhibka badan sidee dadka ma aragtay bal sidee loola heshiiyaa ayaga dhibanba laakiin sidee dadka ula macaamili kartaa ayagu hadii kamid yihiin dad familkaaga marka way jiraan rag ila soo contact way jiraan ma sha Allah tabarakallah qoysaskooda ay isku dhaxsanaayeen oo dhibaatooyin kala dhex taalay aan ku iri guurka ha ku furninka ha ku degdegina come to me ila samay ma aragtay 8 week ama 4 week oo topiga qaado topiga markaa qaadatid dhaqan geli ku dhaqaaq adigoo isbedelay maskaxdaada iyo degan kadib familkaaga ku laabo ma sha Allah waxay natiijo badan ay ka heleen qaar inta ayaga waxaaskooda ii keen oo yiraahdo aniga waan ku liibaan wax casharkaagi xaaskaygan casharka u dhig ma sha Allah واتهاي رجع سوماليات وحا أنكو ديري قلنيا إن عشرة تن أي قيب كان نقدان قاتان أقونتا يواي عرق نمدا مع النسفية أو صوب بندكتاي سيدو كلا أيسان كود دقدقين فرنينكا دومر كنا أيسكتشران حالة بدن ومركا قاركود قبصدا وقتيا داسو دن دلقات كيدنا أي يشان سفية فرنينكو مركا أو دعو دادكو أي كلا تقان saamaynta maadaama aad dhinaca psychologiga aada u baratay saamaynta uu ku yeesho ilmaha yaryar ee ay markaasi waalidkaasi dhaleen maskaxiyan iyo dhinac kasta muxuu noqon karaa cabdisamed wuxuu noqon karaa runtii trauma ayaa ilmaha soo gaari karaa waayo iyaalkaas kamaysan dhalin hooyo keliya aaba keliya kamaysan dhalin waxay ku leeyihiin qeyb weyn oo noloshooda ka mid ah laakiin allah subxaana wa tacaala guurna no permission no siiyo furnina permission markay dadka ishayn karin ama dhibaatadoodii ay badato laakiin waxa ciyaalkaas definitely unless a familka aysan wada shaqaynin hooyada iyo aabaha kala tegay ilmaha dartooda aysan saaxiib best friend u noqon ciyaalkaas ay ku badbaadin ciyaalka inta badan waxa soo gaara childhood trauma soo gaara early depression xataa waa ku dhaca hadda high rate kama aragtay ciyaalka iyagoo yar laga helo inay depressive noqdaan waa very ma aragtay easy than maaragtay depression aka wada Soomaaliyan ma ku sheeg depression waxa waa xanuunka maaragtay murugada ama xanuunka dhimarka oo depression waxa waa sadness oo kale murugo taasna inta badan wuxuu ku dhici jirtay dadka markay adult noqdaan ay weynaadaan laakiin hadda waxa la ogaaday oo la qiyaasay inuu ku dhaco ilmaha familkoodii kala tagay aabihii hooyadii oo kala tagay kadibna ciyaalkaas inay maaragtay la soo wajahaan question inay isweydiiyaan qaarkood ayba dareemaan embarrassment inay ceeb la noqoto in ciyaal kale dhex geli karin dadka kale yani ay dareemaan hooyadan aabeen islama joogaan dhibtaa timaado inta badanna waxa aniga ku waanin lahaa wallahi hooyo aaba haddaa toona dhegaysanay topigan aniga cabdisamed aa idin wadno ka faa'iidaysta haddii aa kala tagteen xaaskaaga haddii adiga odagaaga aa kala tagteen ha fiirinin cuqdad iyo dhibaataha u qaadin ilmahaaga fiiri ciyaalkaas xiriirkoodii caafimaadkooda psychological ayaa ku jira
waa inaad liqdid maaragtay dhibta labadiina idinka dhex taalo oo aad iskula timaadaan si dad cusub oo hadda isbartay oo qashinka aad ku dartaan wixii hore oo dhan ciyaalkaasaa ku badbaadin lahaydeen laakiin waxaan farxad leh dad ku dhaqmay oo waxaa jiro oo aanan maaragtay kala labadoodii ayagoo kala tegay laakiin wada shaqeeya markay wada shaqeeyaanna ilmahaas ku noolaada jacayl hooyadiina markay u tagaan jeclaada aabihiina markay u tagaan jeclaada taas laakiin waxaa lagu heli karaa markii la sameeyo working together markii labadooda isla shaqeeyaan ay ku badbaadaan waa tahay waalidka laftigooda kala tegay ma saameyn ma ku yeelataa xanuunada maskaxda ama stresska ama waxyaalo la midka ah iyaga laftigooda maasha allah yes way ku yeelataa waalid qaar waxaa jiro ay ku noqoto filan waa runtii labadaba wuu soo gaaraa qofka dumarkan wuu soo gaaraa raggana wuu soo gaaraa early stage ayaa jiro stage ugu horeeya la maro stagekaasoo xanaaqa qofka ku bata waxaa ku badanayo inuu maaragtay negativity badan maskaxdiisa kusoo kordho inuu dadka ka dhex baxo oo asaga uu noqdo qof self isolate waayo waxay ku noqotay overwhelm qof dhan oo intaasoo isla joogteen laga yaabaa inaad sanad 2 sano dhowr sano hal sano isla joogteen oo aad kala tagteen marka qofkii wuxuu gelayaa grieving so qof markuu qof kaa dhinto waa soo tali yiraahdo qofkaas intaa maskaxdaada ay ku jirayso waa in badan furiinkana waa sidaas oo kale qof dhan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala isku kiin xalaaleeyay oo aad gogol isla wadaagteen oo aad macaani badan qaraar badan aad maaragtay wada wadaagteen saameyn waxa ku soo gaaraysa depressionka inta badan inuu qofka sadness noqdo iyo consequences oo hadhow dusan qofka healing sameeyay laakiin haddii qofka isdaweeyo daawo raadsado oo iska dhaqo laakiin inta badan hadda anaga Soomaalina iskama dhaqno waxa u oradnaa completely waxa u oradnaa dhanka kale ah in haddana guursano oo guur kale aan galno guurkaas kale markaa gashid adigoo qashinkaagii wata oo aad iska soo hurgufin oo aadan badda ku daadin ayaad qof kale ula hortagaysaa qofka kale asna qofkii kale waxa laga yaabaa inuu isagoonan waxaa badanaa koob waxaa jira la dhaho broken souls like naf ayadu ma aragtay broken soul noqotay inta badan waxay kusoo gacanta u soo gashaa qof kale broken souls ah labadoodii waxba islama wadi karaan naf kale ayadana soo silacda laakiin waxaa fiican oo qofka kaga badbaadi karaa afka guurka oo guurka kala dhamaado wax ilaahay xaqiisa ka yimaado waa qadar rabbi waaye maaha qof wuxuu keensan karo waa wax rabbi xaqiisa laakiin waa inaad healing samayso oo naftaada si aad ku daweyn lahayd healing waxaan ka wadaa waa inaad qof aan la hadashid raadsid oo professional ah waa tahay ilmaha yaryar iyagu aan qaan gaadhin oo 18 ka yar iyo ilmaha waaweyn 18 dhaafe qoysku haysto markaa isku simiyay u saamaysaa arrintaasi mise waa kala khatarsan yihiin oo midba khatartiisa ayay leedahay kuwa waaweyn ayaa u daran kuwa yaryar dhibtaas waxay ku soo maaxanaysaa markay yaro weynaadaan laakiin cunuga marka uu weyn yahay aabaha ama hooyada macaanidoodii ay soo arkeen oo in badan la joogeen inta badan xanuunka waxa marka ugu horeysa ku bilowda ilmahaas inay xanuunada anxiety-ga panic attack inay noqdaan inuu panic ku dhaco waayo su'aalo badan gudaha ayay iskala hadlayaan way ka xishoonayaan inay waalidku u yimaadaan laga yaabo in xataa aabaha haddii ka xishooda ama hooyadii inay keligood isla hadlaan ama asxaab aysan fiican aysan miirsanin oo impressive ay ku sameeyaan wixii ay dareemeen waayo waxba kama oga waxay ku dhasheen nolol ah hooyo aabo isla jooga haddana waxay arkeen hooyo aabo albaabkii kala tegay oo aan isla joogin kadib waxaa ku jiraysa ayaga maskaxdooda perspective-ka se wax u arkaan ayaa waxay sawiranayaan memory qaldan oo xusuus kale ah memorygaasoo ah inay blaming sameeyaan hooyaa qaladka lahayd maya aabbaa qaladka lahaa kadib taasaa marka waxay ku abuuraysaa cabsidaasna ilmaha xataa educationkooda dib ayuu u dhacaa waxaa kaloo dib u dhaca hadhowdii markay adult noqdaan in ayagu laftigooda uu guurka dhankiisa uu kasoo galo yani markay weynaadaan yes waa tahay markay weynaadaan laakiin markay yar yihiin way fududa markay ilmaha 8 jir ay ka yar yihiin wixii 8 jir ka weyn waa marka ay bilaabayaan inay xanaaq iyo tantrum la soo boodaan oo yani iskuulada laga dareemo actionkooda iyo sida uu sameeyaan buugga xataa barbaarinta ubad qurxoon ka hadlay 8 jir marka ay ka yar yihiin waalidka ayay ku xirantay ilmaha sidoo qalbigooda u dhowri lahaa in labadoodii wada shaqeeyaan qalbigooda maaragtay ku dadaalaan ciyaalka inaysan cugdad gelin waa tahay marka laga hadlayo ilmaha yaryar dadka qaarkood waxay ka
cawdaan oo ruuhaantii yidhaahdaan ilmuhu marba marka dambe uu soo korayo uu ka sii dhib badan yahay qaarkood 13 jir ku gaadho waa maxay ilmaha markuu 13 ilaa 14 iyo gaadho 12 gaadho uu u cadhab badan yahay ayaa waxayna soo wejisay xaawo gabadh la yidhaahdo ما شاء الله عيالكاس waxaa oran karaa waa waqtiga stage early stage ay galayeen hormoonkoodu isbedeli lahaa wiil iyo gabar labaduba waa isku mid wiilasha waxay la soo baxaan xanaaq iyo isbitaal gabdhahana waxay la soo boodaan inay hadal ku celis inay maaragtay defensive sameeyaan in ay maaragtay maanta dhan moody noqdaan yara daalan yihiin yara caajisan yihiin hadalkooda uu qalafsan yahay waxaasoo dhan waa systemka chemicalka jirkooda ku jira ما aha iyaga we have to understand that iyaga ma aha dhibta ma aha laakiin waalidka waxaa la rabaa inuu fahmo ciyaalkaas uu dhaho let me help you to go through aan ku caawiyo dhib waxa ku jirtaa waqtigaas oo ilmihi yani dialogue la sameeyo la sheekeeyo ku dhaho waan ogahay waxa aad maraysid waalidkana waa inuu wax soo akhristo first waa inuu soo akhristo hormonal change dhibta uu ilmaha u keenay waxaas ilmaha la fariisto uu dhaho waan u jeedaa waxa aad maraysid hormonkaas aad maraysaa waa okay yani is okay let me iisha waqtiga ani u baahantay inaan ku caawiyo waxa iga baahantay ani xaggeyga so taas waxay keenaysaa ay yareynaysaa runtii isku dhaca ilmahan inuu healthy hadhoodii yeesho healthy relationship oo hadhoodii markay iyaga weynaadaan ay bursadaan caasho gabadh la yidhaahdo ayaa tiri waan salaamaya safiya waxaa dhacday bay tiri gabadh walaashay ah ayaa ninkii kala tageen kabacdina gabadhii saddex caruur ayay u lahayd saddexdii caruur ahayd mid ka mid ah ayaa yidhi iskuulka tegi maayo meel lala aadi maayo aabbahay baan rabaa markay weydiisay hooyadood oo tiri maxaa dhacay aabbo wuu imanayaa aabbo waxay tiri maalin kasta iskuulka waxaa yimaada carruurta saaxiibada aabbahood markaasi allaajigeed maba tegayo iskuulka ilmahaasi maxaan ku sameeyaa bay ku leedahay khatar nooceesa ayuu u keeni karaa ama u nuglaan karaa xanuunada ku dhaca ilmaha okay one question aan weydiin lahaa walaasha haddii ka jawaabi karto ciyaalka imise jir waayo oo iskuulka aado da'diisa 12 bay ka yar yihiin bay tiri 12 ay ka yar yihiin runtii waa early sign waa signka ugu horeeya waayo cunugii wuxuu tusinayaa emotionkiisa wixii uu dareemayay waana laga badbaadin karaa allah subxaanahu wa tacaala wax badbaadiyo laakiin waxay ku xirantahay aabbahaas hadduu xitaa ka fog yahay waddanka uu joogin cunuga inuusan xitaa hadduu u imaan karin telefoon kula hadlo hadduu waddanka la joogo inuu sacrifice sameeyo uu cunuga iskuulkii sida uu ku badbaadin lahaa qalbigiisa uu ku dejin lahaa waana yacni runtii waa arrin murugale way dhacdaa saameyn badanna way ku yeelataa iskuullada ilmaha xagga waxbarashadooda wataa haddaa ka hadlaya laakiin cunugaas waxaa ku caawin kartaan waa in aabbahaas uu fahmo sidee sacrifice ku sameeya hadda mathalan hadduu ilmo kaa xanuunsan yahay oo isbitaalka kaaga jiro oo lagu yiraahdo dhiiggii wuu ka dhamaaday laakiin wuxuu leeyahay class adiga aabbaha kaliya isku dhiig yihiin aabbahaas uma soo duuleen meeshuu joogaba soo cunugiisa ku badbaadiyo uu ku badbaadin lahaa ama hooyadaba marka ilmaha inaad badbaadisid oo aad qalbigooda dhistid haddayse ku suurtoobi weyso wayse yacni duruufta ay kugu kalifto inaadan soo duuli karin ama meesha u imaatid telefoon inuu kula hadlo cunuga uu qalbiga u dhiso niyadda u dhiso ilmahan intaa yartaa kaliya u baahan yihiin aabbo waan ku jeclahay aabbo maxaan kuu qabtaa aabbo maalintaadii ka waran yacni conversation hadduu ilmaha helo waxaa kale way ka harayaan waa just a sign kaliya waaye inta badanna waxay u badantay cunugaas inay dhib soo gaarin hadhoodii waayo hadda ayuu wixii dhibtiisii ayuu maaragta sheegtay oo laga dareemayaa waa tahay waktigii baa gebageba waa soo gebagabaynaynaa insha allah maxaad is leedahay waalidiinta soomaaliyeed qoyska cusub kuwa iyagoo wada degan muddo fara badan isqabay sidee ayaad is leedahay waa lagu yarayn karaa ama waa looga taxadiri karaa in furniinka faraha badan uu dhaco ama ku yimaado burburka qoyska maasha allah hal eray ayaan kusoo koobi doonaa isbarta midda koowaad qof walboo naftaada baro waxa kaa xanaajiya baro dabeecadahaaga baro qofka aad tahay jeclow qofka aad tahay kadib haddana waxaad bilowdaa qofkan ilaahay wax kugu daray dabeecadihiisu study ku sameey adigoonan criticism ku sameyn adigoonan xukmin adigoonan judgmental ku sameynin baro qaabka qofka u xanaaqo waxyaalaha ku xanaaqo waxaa la yidhahdaa people's skills dadka skillskoodi inaad baratid
kadib waxaa kuu sahlanaanaya qofka inaad hadhowdii aad erey kasta ama dhibaato kasta oo iskugu kintimaado ama iskugu dhacdaan inay easy kuu noqoto oo aad maaragta isku fahantaan dadka yaryar hadda isguursadana janis ayaa leedihiin janiska ka faa'iidaysta waqtigiina geliya saa labadiina isku fahmi lahaydeen adinkoona isku xukmin so taa haddaa samaysaan maaragta ilaahay subxaana watacaala tala saarataan aa ku dhaqantaa dhaqanka diinta islaamka ilaahay subxaana watacaala waa idinka badbaadinaya insha allah aad baad u mahadsan tahay macalin safiya waan rajaynayaa in waalidiinta soomaaliyeed ay casharkan ka faa'iidaysan doonaan kuwa dhegaysan doona kuwa daawan doona iyo kuwa daawadaba waa u mahad celinaynaa waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga ah ee aadna siiseen inaad nagu daawataan idinkoo ka faa'iidaysanaya casharada muhiimka ah ee bartan for Somali Speaking Community aan idinkula wadaagno safiya wiiga dambe toddobaadkiisa maxaad u haysaa topigaad u haysaa muxuu yahay baad isleedahay maasha allah topic aad u ballaaran waaye oo aan soo baaraandegnay oo aan ku fikirnay in bulshadeena u baahan yihiin qaybta wacyigelinta ah ama maaragtay casharada ku saabsan sidee qoysku lagu badbaadin karaa ama sidee ay ku imaan karaan in terms of ayagu inay isku bartaan so insha allah waxaan ka hadli doonaa jacaylka nafta qofka maaragtay naftiisa la yeesho marka ugu horreysa intuusan qofka la siinin ragguna taa way kusaysaa dumarkana way haddii ee baraali ka noqdo waxaanu furi doonaa telefoonada whatsappka dadku ay su'aalo ku weydiinayaan macalin safiyo si markaasi ay barnaamijka uga qayb qaataan haddii ee baraali ka noqdo dhammaantiinba mahadsanidin aniga oo cabdisameda iyo safiya oo barnaamijka caawidiin daadihinaynay annagoo isku duwan waxaan kaga tegaynaa dhammaantiinba nabadgelyo